السلام عليكم. maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij yar aan qabanayno oo jimicsiga quseeyo iyo sida nolol firfircoon ay ugu noolaan karaan haweenka Soomaaliyeed. waxaa martino ah maama Qadaro, maama Cudbi maama maxaa dumarka Soomaaliyeed oo wadankan jooga aad isleedahay ka celinayo inay jimicsiga sameeyaan ama inay jimka aadaan, waxyaalaha ay oo ka celinayo oo ka hortaagan maxaad isleedahay adigoo kala hadda jim wad aadi lahayd waxyaalaha aad isleedahay ba ka celinay wad aadi lahayd maxay tahay? waxa weeyaan waxaan lahayd dad muslimo oo xijaaban oo wadankan dadka jooga waa dad rag iyo dumar jimkii wada tagaya, naagi waa qaaqaawan, raggi waa qaaqaawan. marka anagu ma geli karno dad qaaqaawan ma nihin, dad muslimaan nahay, waa xijaabanahay. laakiin meelo gaar ah oo anagu aan leenahay oo dumarka iyaga oo kale aan leenahay haday jirto dharka lagu dabaasho iyo dharka lagu jimka lagu ciyaaro waa soo gadan lahayd, waan ciyaari lahayd. laakiin meel dad kale joogo ma samayn karno oo dad muslimaan nahay oo inaynu isqaaqaawdo dad waaweyn hadda isqaaqaawdo gabdhaha yar oo kale ma nihin. marka sidaas anaga aan noo ogolayn marka inaan guryahayaga iska jirno waajib waay. aqalka yaga dhexdiisa inaan iska warwareegno haddaan heli lahayn meel Soomaali khaas ah waa samayn lahayn, waana geli lahayn. ma geli karno marka أنا في جوابتي في التسويق. واد ما أتصنتها ماما عدبي هذا ماما قدر عيان ربع سؤال صدحادنا ويديو حبر ير حوجا ودن كوات كوسون ولاد واد ناركتي محا إسبدل أو ترنتي ودن كان أنت السنة عاد شوكتي ودن كان نجى أفريقيا أنت وحيالها إسبدل كأسلاد هاي حاجة عافيمات كاجا أما جر كاجا وحيالها إسبدلي مدرس عبارة نواد شوكتي بعرف أنا ديفا فاهسد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. waxaan aad ugu faraxsanahay yani waxyaalo aad u wanaagsan oo dhiirigelin hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Sakaloor iyo kuwa la daawanayaba in la kala faa'iideysto aad bay u fiican tahay. aniga 27 sano wadanka jooga wadankii markaan joognay waa la lugay jiray, waa la socon jiray, qorrax kuleyl baa jirtay. laakiin Mareykan markaan u nimid aqal kasta oo apartment oo degan tahay gym baa ku yaala oo lagu ciyaaro oo ama aad ku socon kartid. qaar baa ka cabsada ka socodka waxay sameeyaan xaafadda dhexdeeda ayay ku socdaan marka barafka tahay. hooyooyinka degan weyd baaran isla deganahay waxaa jirta meel muxuu ahaa 1 kiiloomitir oo ay 4 jeer ku wareegaan, qaarna galabtii socdaan qaarna habeenkii. runtii annaga hooyooyin badan oo de kulli aan isku wada xidhannahay noocyada maxay ahaydna saas oo kale u soconaa. inta de anigana aan ka soo horeeyay runtii waan ku gubaabiyaa, waa u sheegaa socodku inuu yahay caafimaadka barkiis. haddii aanad soconin cuduroo dhan halis baad u tahay, laakiin haddii aad socotid caafimaadkaaga waxa weeye 50-50 weeyaan. marka caafimaadkaaga ood ku dadaashid waxa weeyaan adigoo socda maaragtay dhiikar haddaad leedahay socodka u fiican, sonkor haddaad leedahay socodka u fiican, waxyaalo badan muruqa markaste haddii aad qof weyn tahay marba marka ka dambeysa murqahaaga jirkaaga haddii aanad ka shaqaysiinin way sii naaqusmayaan. markaan waxaan kula talin lahaa inta la daawanaysa in la socdo, socodka lagu dadaalo. السلام عليكم وصونا قلني محانو شفت لبا كلا مرتيات gabdhood hani oo community ku jirto oo at the same time waxay ka shaqeysaa center care. waa gabar kalkaalisa oo Soomaaliyeed oo xoogaa waxyaalaha caafimaadka iyo jimicsiga ay ka hadli doontaa. iyo waxaa noo joogto Naciimo oo ayadana community ku jirto sidaas ay tahay ku takhasustay
caafimaadka xagga maskaxiyan waxaa weeye qofka markuuna exercise gareenin marmarka qaar waxay isku bedelaan ama fakar ama walbahaar iyo waxyaalahaas bay ka hadli doontaa caafimaadka maskaxda iyo si iskugu imaanayaan jimicsiga iyo nolosha firfircoon su-aalahaas ayaan weydiin doonaa labadoodaba soo dhawaada gabdho mahaniyey maadaamaad tahay gabar soomaaliyeed oo kalkaalisa ah maxaad is leedahay faa'iidooyinka jimicsiga ma noo faahfaahin kartaa waxyaalo yar ma nooga sharaxi kartaa Anisa aada ugu mahadsan tahay maanta programkan inaan kasoo qayb galno marka jimicsiga iyo nolosha firfircoonida waxyaalo badan ayaa laga faa'iidaa marka dadka badankood waxay u maleeyaan jimicsiga inuu yahay uun miisaankaaga inaa hoos u dhigaysid waxaas laakiin ma ahan waxyaalo badan oo caafimaadkaaga ku saabsan ayaa jiro horta kow midka ugu horeeya waxa weeyaan caafimaadka wadnahaaga ayuu u fiican yahay jimicsiga markii aad socotid wadnahaaga aad ka shaqaysiisid ama aad cararaysid sidoo kale ama exercise aad sameynaysid wadnahaaga ayaa ka shaqaysiinaysaa wadnahaagina wuu u baahan yahay howshaas dufanka dhiigaaga la socdo cholesterolka la yiraahdo ayuu kaa yareynayaa xididada dhiiga wadnaha siiyo arterieska la dhaho ayuu fadhiisan karaa dufanka dhiiga la socdo marka qofka markuu jimicsi waxaa sameeyo uu hoos ayuu noqonayaa dufankaas marka sababtaas ugu fiican yahay caafimaadka wadnaha midda kale waxa weeyaan dadka sokorta qabo aad ay ugu fiican tahay exerciseka ama firfircoonida nolosha jimicsiga sokortaada waxay ku xiran tahay inuu inta markaa cuntidoo kale haddii oo aad daawada sokorta waxa aad qaadatid oo kale hadaa laakiin qofka jimicsi waxa uu sameynayo noloshiisii firfircooni ku nool yahay sokorta iyadaas ka soo degayso marka waxaa laga yaabaa xitaa dad waxaa jiro una baahan xataa dawada sokorta haddii ay si fiican noloshooda isku tikir garayaan cunto fiican ay cunaan jimicsigoodii waxoodana ay sameeyaan laakiin markasta waa ina dhakhtarkaaga kala tashataa oo kala hadashaa nacam jimicsiga adiga ku fiican markasta sokorta dhiigaaga waa in la eegaa xaggee tahay waxaa dhici karta inaad u baahan mar kaleba midda kale waxaa jiro lafaheena weliba siiba dumar haddaan nahay lafaheena daciif ayay noqdaan da-da ka dambeyso marka qofka markuu jimicsado uu socdo ama cararo ama waxay dhahaan jogging cararka oo tartiibta ah markay sameeyaan lafaheena ayaa xoog quwad yeelanayo marka hadhow markii aan duqownoo kale sidai lafaheena ku jabaan way adkaanaysaa waxay kaloo u fiican tahay nacam janis oo waxaa jiro dadkan ay dhahaan live longer qof kasta ilaahay baa og goortuu dhimanayo laakiin nolol fiican ayaa samaysan karta haddii oo aad jimicsatid nolol firfircoon ay ku nooshahay caruurtaadii active la tahay studiyaal badan oo la sameeyey ayaa jiro research wax la dhaho oo dadka tusaayo dadka oo firfircoonida ku nool iyo dadka oo kursiga uun iska fadhiya maalin kasta inay kala nolol fiican yihiin hadhowna naciimaa noo geli doonto xagga maskaxda caafimaadkeeda waxaa kaloo jiro cuduradan kansarka iyo cuduradan badan oo dadka lagu sheego waad iska ilaalin kartaa cudurka minka galo kansarka colon cancer waxaa la dhaho naasaha kansarka galo sanbabaha kansarka galo dadka oo si fiican noloshooda activeka u ah oo cararo ama exercise gurigooda ku dhex samaysto way iska jaaniskay ku heli lahaayeen way yareyn karaan marka waxyaalahaasa ka mid ah waxa exerciseka ama jimicsiga ugu fiican tahay midda kalena waxa weeyaan dadka badankeena waxaa u maleynaa miisaanka inuu yahay dad badan oo waxaa jiro miisaankooda hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay kala caafimaad fiican because gudaha sida uga eg tahay weeyaan dad oo miisaankooda badan yahay laakiin oo exercise wax ka sameeya wadnahooda aad u fiican yahay jiro iyo dad waxaa arkaysaa soomaalideena qaar iskaga dhasheen caatanimada laakiin caafimaadka gudahooda aad uusan u fiicneen
marka aad ay u fiican tahay exercise-ka ma ahan inaad gym aadid oo lacag membership iyo waxa lacag aad ka bixisid ma ahan gurigaaga ku dhex samayn kartaa fadhigaaga ku dhex samayn kartaa caruurtaadu ku joogo guriga inaad ka baxdid hani aad ayaad u mahadsan tahay jawaabta aad nasiisay iyo sharaxaada aad nooga bixisay caafimaadka iyo jimicsiga waxyaalaha laga helo iyo faa'iidooyinka waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo haddana ciyaal haysato xaamilo ah maalin walbo jirkaaga waad keergareysaa waa xaasmaysaa jimicsi badan waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahin nooga bixisid jimicsiyaasha aad gurigaaga ku samaysid ama markii banaanka aad joogtid oo kale ilmahaaga meelaha u raacdid insha Allah inaa wax yar ayagana noo faahfaahisid ayaan rabi lahayn taas waa runta dumarka markay uurka leeyihiin anaga waxaan haddaan dumar Soomaalinahay badankeena waxaan aaminsanahay dumarka xaamilada inayna exercise ama jimicsi ayna samayn karin oo loo ogoleen taasi waa baan horta wax kasta oo aad samayn jirtay intaadan uurka lahaan waad samayn kartaa waad socon kartaa haddii qof carare aad ahaan jirtay waad carari kartaa joogin alamintaan waxaa dhahno waad samayn kartaa qof oo biri waxaa qaadi jiray birahan yaryar oo guriga liska dhigto haddaa ahayd waad samayn kartaa laakiin dad waxaa jira uurkooda u kala halis badan yahay oo nacam loo ogoleen exercise waxa inay sameeyaan hadduu dhakhtarkaaga ku dhihin nacam ma samayn kartid jimicsi laguma ogolo wax kasta samayn kartaa ani waxaan jeclahay inaan mashiinkan lagu socdo aan iskaga dhex socdo inaan ku kor socdo adi 30 daqiiqo maalintii ama si kala banaanka markay qoraxda soo baxdo kale ilmaha yar bahalka strollerka gaariga lagu ritaa waa la iska soo socdaa ciyaalkaagana way ku arkayaan nacam nolol caafimaad leh inaad ku socotid ama iyagana way kugu dayanayaan hadhow si oo caafimaadkoodii u ilaaliyaan marka dumarka xaamilada ah inay kursi iskaga jiifta ma ahan inay sariir iskaga jiifta ma ahan gurigeeda ku dhex samayn kartaa jimicsiyaal badan waxaan stretching la dhaho oo murqahaaga kala jiijiidaysid 5 minutes wax la egaa samayn kartaa حتى قصب معهن إنا wax badan samaysid ama hadaa neef ina xoog u neeftuursid waxa laga ma baahno marka wax ka celinayo nacam jimicsi ama nolol caafimaad leh ina ku noolaatid ama aad socotid ma jirto macal hadaad uur leedahay xataa waa mahadsantahay hani aad iyo aad baa ugu faraxsanahay jawaabaha nasiisay maanta iyo programka nagala qayb gashay aad ayaad u mahadsantahay haddana waxaa u gudbeynaa su'aalaha kale waxaa nala joogto Naciimo oo ku takhasustay cudurrada maskaxyaasha iyo maskaxda dadka ka galo waxaan rabnaa su'aalo inaan weydiino qofka haduunan aadin gym ama uu jimicsi nolol firfircoon oo ku nooleen waxyaalaha ay ku keeni karto iyo xagga dhinaca caafimaadka waxyaalo badan ayaa ku furman karaan ama isla hadal ama isku ama fakar badan ila nolosha halkan waa nooc kala Afrika nolosheena okay bay iska ahayd marka insha Allah Naciimo ayaan ku soo dhaweynayaa programka Naciimo soo dhawo walaal insha Allah aada u mahadsantahay Anisa inay soo dhaweysay muxuu ahaa su'aashaada saan ka jawaabayo soo nolosha halkan uu aad ka duwan tahay nolosha Afrika marka aan joognay muxuu ahaa halkan marka Afrika la joogo dadka oo dhan ma garanay banaanka loo bixi jiray socodkii familiyaashii dadka qaraabada la isku dhow la isku aada la isla sheekeysan isla soconi halkanna dadka badanaa gurigan la fadhiya qaboob waaye waqtiga u badan sanadaha markaasna qofkii guriga iska jooga ma ka baxayaan so waxa soo dhan wuxuu u keeni karaa qofka curudyo oo maskaxdiya curudyo oo jirkooda maskaxdiya ma garanaysaa fakara qofkii ku dhacayo guriga hada iska fadhisi maanta oo dhan hadana caruurihii shaqay jiraan hada qof weyn yahay oo hooyo hada tahay caruurtii la joogta qof kale la hadashido la sheekeysatay male caruurtii maanta oo dhan daba cararaysa oo guriga la fadhisa markaasna muxuu ahaa fakar iyo stress kugu dhacayo so marka hadii jimicsi yara samaysid
iyo oo firfircooni iska tahay waxaasoo dhan wuxuu ku caawinayaa maskaxdaada inaa fakarka walwalka ku fuulin and then jimicsi markaa samaysid ma garanaysaa wuxuu endorphinka oo kiimika ah maskaxda mataqaataa oo ku dhex jirto kaasaa mataqaataa waa release garaynaya jirka markuu ka baxo markaa exercise garaysid wuxuu ku caawinayaa adiga inaa ma garanaysaa waxba jirkaaga ku haynin oo fakarna maskaxdaada ku dhex jirin oo marka muxuu ahaa haddana exercise-ka jimicsiga wuxuu ku fiican yahay caafimaadka maskaxda aad iyo aad uu ku fiican yahay wuxuu ku caawinayaa adiga maskaxdaada inuu improve gareeyo because ma garanaysaa muxuu ahaa mataqaataa wuxuu ku caawinayaa horta first of all hurdo fiican inaa heshid wuxuu maskaxdaadu sharp gareynayaa oo fakarkii waxaasoo dhan clear maskaxdaada ahaana focuska muxuu ahaa adiga kaa dhigaya better oo mood emotionsigaaga inaa ahaatid oo fakartid si fiican wuxuu ka caawinaa depressionka haduu qof depression qabo mild or moderate depression markuu qofka haysato hadaa exercise garaysid oo jimicsi samaysid kaas waxaa one of the coping oo ku caawin kara uu yahay stressna again stress a lot of it waxaa waaye adigii wax badan oo ku saaran jirkaaga iyo maskaxdaada soo haddii aad 30 daqiiqa saa socon kartid oo maskaxda walwalka oo dhan ka saari kartid muxuu ahaa qur-aanka shida or music hadaa rabtid calming music jiro hadda therapeutic music wax la dhaho aad dhegaysanayso literally just biyo ocean aad dhegaysanaysid waxaas waayo hadaa dhegaysataa adoo nus saac iska socotay kaas adigii ku caawinayaa maskaxdaada and jirkaaga as well السلام عليكم هذا واحد إذا شرحنا جميع سيارير وجريا أكو سمين كرتد دتك أو بنانك عادي كرين أما إن ماشى أو جيم كإيميلها لوجو جميع سيجل لوجو سمين عادي كرين وحيالا يريرا إذا شرحنا أو جريا نكو سمين كرتين أنت أنا بلعبين وحنا لنا هيكو مركز دكتور كعلا كلن دكتور كعويديس إن وحنا سمين كرتد وجريا أكو سمين كرتد وإن حالسكو أهان أديك midda labaad waxa doonayna markasta in biyo badan cabtid markii oo aad sameynaysid jimicsi guriga ku dhex sameyn kartid dhalooyin biyo isagdhig saddexaad waxa weeyaan dhar fiican xiro oo aad ku dhaawacmeenin haddii guriga kaliya aad joogtid qof haween aad tahay maryaha iyo waxa waa dhigan kartaa markii aad jimicsigan sameyn kartid oo kale si dhaawac ama waxaas kugu imaanin haddana waa bilaaban doonaa waxyaalaha u baahan tahay inuu ku tuseena intaada sameyn jimicsigan marka jimicsiga maanta ku sharaxi doono waxyaalaha u baahan tahay waxyaalahan kamid ah waxa u baahan tahay tuwaalkan oo yar oo dhididka waxa iskaga masaxaysa hadii aad dhididid waxa u baahnaan doontaa kubadahan yar yar aan dhahna tennis ballka waad qaban kartaa hadhow toole sidana uu isticmaali doonaa haddii biraha yar yar la qaado aad haysan waxaad isticmaali kartaa caagadaha biyaha kuwan oo kale haddii kuwan aad haysan gasaca isticmaali kartaa gasaca oo nooc kasta u ahaan kara kuwa intan la eg bahalkan laastigana sidana la dhahaa waxaa laga helaa dukaamadan sida Walmart ama Kmart ama meelahaas kana oo ku tusi doona sida loo isticmaalo waxa ugu dambeeya isticmaali doona waxa weeyaan kursigana jimicsiyaasha lagu sameeyo aan ku tusi doona hadhow kursiga u baahan tahay marka intan waa u baahan tahay hadda sharaxaadii ayaan galeynaa mid kasta sida uu isticmaali lahaa okay كو مركا waxaan ka bilaaban doonaa jimicsiga kubadda tennis ballka marka koo waxa sameynaysaa labada gacmood baa sida ugu qabanaysaa labada gacmood marka sida ugu qabatid labada gacmood hal mar sida u tuujinaysaa waxa tirinaysaa ilaa 3 ilaa 5 koo 2 3 4 5 marka tirisid hadana waa sii deynaysaa waxa ka dareemaysaa markaas murqahaaga gacmaha ayaa ka dareemaysaa marka oo adiga tijaabi hadda سوف ديسد دبر كاغ ستريت ها سدا وكا تري مركا كو ماي حجي كو لابو ماي ها كو لابو سدا أفر شن وسيدا مركا هدنا كو علي كو لابا سدح أفر
shan haddana sii daa waa ka dareemaysaa soo maha xagga gacmahaaga si fiican 1 2 3 4 5 صح haddana sii daa haddana ku celi 2 3 4 5 ها markasta marka shan sida u tirisa adii ilaa 10 jeer ku celinaysaa sida marka ku celisid haddana ku celi desamo wadi kara inta doontid ilaa ka daalisid waa wadan kartaa 2 3 4 5 6 7 8 sida marka ha haddana ku celin kartaa ilaa iyo 3 ilaa 5 aad tirinaysaa laakiin waxaad samaynaysaa ilaa 10 jeer ilaa 15 jeer camal de hadda imse jeer baad sameeyey hadda 7 meelahaas 7 ma sameynay 1 2 3 4 5 haddana sii daa murqaha waa inaad sii daysaa marka haddana sii daa 10 waka 1 2 3 4 xaggan waa inaad ka dareentaa 6 7 8 9 10 sii daa markaa bas hadda waa inoo dhammaynay waan ka guurinaa dhinaca kala aadaynaa way wanaagsan haddana waxaa u gudbaynaa jimicsi yar oo derbiga lagu sameeyo oo af ingiriiska waxaa lagu yiraahdaa wall push up ama push upka derbiga lagu sameeyo marka waan ku tusayaa horta kow idaawo markaa kadibna samee marka sidana u istaagaysaa markaa sida u istaagtid labadaada gacmood ayaa derbiga saa u saaraysaa marka u saartid dhabarkaaga markasta waa inuu toosnaadaa sidan ma dhihi kartid saa markaa dhahdid 1 2 shanun adigu ana sameeyay 3 ilaa 15 jeer sameynaysaa bal aad isku tijaabi hadda waa sida sama markaas xaggan xusulka unbaa sidaa dhehaysaa dhabarkaagana waa inuu toosnaadaa saddex soo wada noqo 4 5 6 صح 7 8 9 10 هي shan kala ku dareysaa markaa 15 ha markasta dhabarkaaga toosnaado xaggana sidaa dhahaa 11 waka 12 marka waa yar nasanaysaa haddana ku celinaysaa markasta xasuusno inaad biyo cabtid markaa marba mid samaysid hadda bes waay laakiin markaa guriga ku sameynay sidoo kale waad yar nasanaysaa haddana waad ku celin doontaa hadda waxaan u gudbaynaa qaybtii kursiga aad u baahan tahay waxaad u baahan tahay kursi sidan u eg markaa kursiga u baahan soo qaadatid xaggan sidan u qabsanaysaa markaa sidan u qabsatid lugta marka kolbasa u qaadaysaa markasta marka waxaa isku daydaa dhabarkaaga iyo jirkaaga inuu istaagsan yahay uu straight yahay uuna aada si uu dee dhabar xanuun iyo waxa aada uga qaadin marka haddaan bilaabana ilaa 15 ayaa tirinaysaa haddana lugta saasaa dhehaysaa 1 2 3 lugta ha laabin iyadoo toosana sidaa dhehaysaa marka xanuun yar iyo muruq xanuun yar haddaa isku aragtid dhowr cisho kadib markii aad samaysid kanoo kale waa iska caadi waa wax loogu talagalay marka waxaa laga yaabaa marmar lugta kale inaad u bedelan kartid markii aad lugta sidaa u qaadaysid neefta ha isku celin markasta neefso neef qaado lugta soo deji neefsa haddana ku celi markasta lugta ha toosanaato markii waxan oo kale aad bilaabaysid markasta waa inaad dhakhtarkaaga la xiriirtaa
ood u sheegtaa nacam exercise inaad bilaabaysid si uu ku dhaho nacam waad samayn kartaa ama ma samayn kartid hadda marka samaynayna lugta adi ilaa 5 jeer aan samaynayna koow haye 2 3 4 5 sidaas ugu celcelinaysaa halkii dhinacba 15 jeer haddana dhinaca kale 15 jeer may hadda iska joojin karnaa lugta kalena samee hadda koow 2 3 4 dhabarkaaga waa straight sax 6 7 8 9 tobankaasa ku celinaysaa hadda waxaan u gudbaynaa jimicsi kale isagana kursiga uuna u baahan tahay sidii kii hadda uun weeyaan laakiin hadda lugta dhinaca u qaadaysaa marka lugta markaa dhinacaasa ugu qaadaysid lugta waa inay toosnaataa marka ilaa 10 jeer aa samaynaysaa 1 2 صح 3 4 ترتيب وقاد لقطة ترتيب ها صح 7 8 9 haddana lugta kale ku samaynaysaa markasta lugta ha toosnaato tartiib neefso markaa neef qaado markaa qaadaysa anaa kuu tirinayo neefta siidaa haye 2 3 4 5 6 7 8 9 tartiib haa 10 bas marka waxa ka dareemaysaa murqahaaga ayaa ka dareemaysaa inay shaqeynayaan markaas kale haddana waxa u gudbaynaa jimicsi kale oo lugaha loogu talagalay marka aniga idaawo marka idaawatid wixii aan sameeyaad sameyn doontaa markasta istaagno si fiican u istaagno dhabarkaaga waa inuu toosnaadaa marka tan cirbaha ku istaagaysa mujida sida cirbaha ugu istaagayo ko hayawaan karta labo ilaa 10 jeer asaa sameynaysaa صح 2 3 tartiibkaaga markaas 4 culayska kursiga ha saarin 5 ha street iska dhig 6 waka 7 8 xagana ka dareemaysaa kuleelka 9 10 صح sidaa ugu celinaysaa marka ilaa 15 jeer sameynaysaa sidaas haddana waxaan kuu sharaxayaa mid jimicsi yar oo fudud oo guriga ku samayn kartid waxaa la dhahaa ciribta ilaa suulka ku istaagaysaa heel to toe ayaa la dhahaa marka gacmahaaga sidan aad dhehaysaa markaa dhahdid ciribta ku istaagaysaa deen faraha aadaysaa ciribta ku istaagaysaa faraha aadaysaa ciribta faraha sidaas u soconaysaa ilaa iyo 10 tallaabo ayaa qaadanaysaa هاي حقن سومر ها عربت ها وكا عربت كو استاك صح وراها هدنا عربت صدح عفر good شان وكا 20 tallaabo sida u qaadaysaa hadda ma ahan nacam marka guriga ku sameeyay sidoo kale haddana soo drog ciribta faraha gacmahana sida dhaha waka
okay haddana jimicsi kale ayaan ku tusayaa aad samayn kartid marka ani daawo markaasna samee gacmaha sidaas aad dhehaysaa markaa sidaa dhahdid lugta kor u qaadaysaa in yara xajinaysaa waa socon haddana lugta kalaas u qaadaysaa waa socon sidaas aad dhehaysaa soo wad balaadee jilibka kor u soo qaad korkeen in yar weli laba saddex jilibka kor u soo qaad jilibka xagga caloosha inaa keenay sidoo kale haa waka hay haddana ku celi jilibkaaga calooshaad haa waka haddana dib u soo noqo gacmahaaga markasta waa inay straight ahaadaan hay jilibkana waka haddana soo wad inta kor u soo qaadi kartid soo qaad waka intii tabartaada ah soo qaad okay good haddana waxaa u gudbaynaa jimicsi yaroo la dhaho ankle exercise ama lugaha exercise-ka cagaha kuraanta haa marka sidaas street u fadhiisanaysaa kursiga qarqarkiisa adoona ka dhicinaad u fadhiisanaysaa marka qarqarkiisa kaale in yar haa laakiin ha ka dhicin marka sidaa u fadhiisatid kow hal lugaasaa u fidinaysaa hal lug fidi markaasaa u fidisad saan soo dhe markaas lugta waa inaa xaggan ka dareentaa muruqaas inuu jiidmayo ilaa markaa waxaa haynaysaa waxaa ku tirinaysaa 10 second kow labo may hay ku hay kow laba haa sida hay 4 5 6 7 8 9 10 haddana sidaa u dhig haddana dhankana jiidaysaa kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban lugtaa markaa waa soo laabanaysaa dhabarkaaga markasta ha toosnaado haddana lugta kalesaa dhehaysaa haddana saas usoo jiid waa ina xaggan ka dareentaa kuleelka kow laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban haddana sidaa dheh kow laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban bes sidaa marka u fadhiisata hadda caadiga u fadhiisanaysaa waad ku celinaysaa 3 ilaa 5 mar markiiba saasaad u samaynaysid markasta neefso markasta biyo cab markasta is ilaali safety-gaaga iyo waxaan ilaaliya wallahi waa sameyn okay haddana waxaan kuu sharaxayaa jimicsi yaroo dhabarka ah loogu talagalay markasta haddii weliga dhabarka laga aqalay ama wax dhaawac ay simaha qofka ka gaareen waa inuu markasta dhakhtarkiisa u sheegaa intuusan bilaabin jimicsigan marka kursigaa saas ugu fadhiisanaysaa in yar hore usoo durkaysaa wax yar markaasaa usoo durugtid adigoo qarkaaga hoose aada durjin qarka kore leesaad dhehaysaa markaas sidaas dhinacana fiirinaysaa haye waan gartay waa samayn kartaa soo hay isku tijaabi adi labada gacmoodba kursigiisa u qabso xaggan aad ka dareemaysaa ilaa 10 tiri markaa laba saddex afar xaggan soo kama dareemaysan 6 7 sideed sagaal toban haddana caadi usoo fadhiiso caadiga kusoo noqonaysaa qarqarka hoose markasta muu dhaqaaqayo qarqarka kolore haddana saasaa dhehaysaa dhankana soo eegaysaa kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban markasta neefso ha ilowin inaad neefsatid hay haddana ku celi kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban haddana dhankan kale kow laba
saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban bas waad samaysay okay haddana waxa u gudbaynaa jimicsi yar oo loogu talagalay murqaha cajirada marka idaawo marka haddana adaa sameyn doontid kursiga si fiican u qabsanaysaa si aad u dhicin lugtaada xaggaas ka qabanaysaa xagga marka ka qabatid dhabarkaaga waa inuu toosnaadaa sidaas u jiidaysaa markaas waxa tirinaysaa ilaa 10 haye samee hal gacan xaggana ka dareemaysaa markaas ka dareemaysaa ilaa 10 tiri markaas 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 haye soo dareemaysaa ma daashe okay haddana tiri 2 3 4 5 6 7 8 9 طبعا ها marka saas u sameeysid waa dareemaysaa samaha sidaas loo baahan yahay ilaa 3 ilaa 5 jeer sameynaysaa okay markan waxa u gudbaynaa jimicsi yar oo gacmaha loogu talagalay markuu waxa isticmaali kartaa gasacadahan guriga ku yaala ama dhalooyinka biyaha ama dhalada yaanyada waxa doontid isticmaali kartaa marka sida u qabatid sidaas aad dhehaysaa tartiib ayaa labada gacmood u qaadaysaa tartiib ilaa inta keenaysaa waa soo celinaysaa haddana tartiib u soo celinaysaa dhabta ku soo celinaysaa dhabta marka ku soo celisid haddana waa ku celinaysaa sida gacmaha straight dhabarka straight ka dhig toosi haddana soo wad ilaa 10 jeer sameysida tartiib ka durka waxa 3 7 jeer ku celi haddana soo dhig gacmaha صح si fiican u sameynaysaa wad wali 5 jeer oo kale 7 okay 8 haddana hal xabaa kuu haray 1 more xabad kale okay haddana waxa uu gudbaynaa jimicsi kale oo gacmaha murqaha ka shaqaysiinayo bahalkan laastigan waxaad ka soo gadan kartaa dukaamada oo iska raqiis marka sidaas u istaagaysaa markasta dhabarka waa inuu toosnaadaa sidaas aad dhehaysaa ilaa 10 aad tirinaysaa tijaabi adi marka dhabarka toosi sida usoo dirjiha wakaa tartiib u sii daa markuu soo noqonayo afar 5 6 7 8 wada isku soo wada celi toban waa garata samaha markasta dhabarkaaga ha istaagsanaado biyana cab markasta haddana waxaa sameynaysaa gadaal oo saa u qabanaysaa sidan markaad tiraahdo saasaa dhehaysaa gacmaha saasaa dhehaysaa labada gacmood markaas isa soo weedaarsii fidi صح ترتيب وسميه اللابا صدح صح أفر شن لح تضبع سديد سقال طبعا good awesome مساء haddana qaybtina ugu dambaysa ayaa u gudbaynaa waxaan isticmaalaynaa tuwaalkan yar sida u qabanaysaa hal gacanna sidan aad dhehaysaa gacanta kalena sidan bidixda marka dhankan aad jiidaysaa waa inaad ka dareentaa inuu muruqaaga gacanta midigta jiidmayso saas ilaa 10 ayaa tirinaysaa
haas sidan usoo jeedso dhanka u jeedso haa may sidan dheh sugsida hadda gar sidan u qabo horta koo saan u qabatay haa markaa jiid gacantan saan soo dheh ilaa iyo 10 tiri markaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 haa haddana dhanka kale gacanta kale waad garatay haa sidaas aad dhehaysaa gacantana gadaal keenaysaa waad qabsanaa tanna sidii hadda wakaa sida u jiid markaa 1 2 dhaxda isku day inaad geysid haa 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 wakaa good